soo aroos qarniga oo dhacay naag ninkeeda hadiyad uga dhigtay saaxiibteeda qisadan oo ah saddex geesood. Ruqiyo oo loo yaqaano Umu Cabdalla waa xaaska koowaad ee xasaanad, waxayna u dhashay laba wiil oo midkoodna uusan gaadhin 10 sano. Waa gabadh baraha bulshada aada looga yaqaano, laakiin waxaa cajiib ah weligeed lama arkin wejigeeda. Xasaanad oo u dhashay dalka Morocco waa seega qaba Umu Cabdalla oo iyada isla dalkaasi u dhalatay, waxayna ku nool yihiin magaalada London ee dalka Ingiriiska. Hijama oo loo yaqaano Sister Sahara waa gabadh 21 sano jir ah oo u dhalatay dalka Ingiriiska, waana gacanta midig ee Umu Cabdalla. Waa saaxiibo saaxiib isku jecel oo aan kala maarmin, marnaba si aan caadi ahayn ayay dadka isaga dhow yihiin. Hadiyad waa dhacdo la yaab leh oo aad looga hadalayo baraha bulshada. Umu Cabdalla ayaa dhalashada maalinta u dhashay ninkeeda ugu hadiyaday si saaxiibteeda Sister Sahra oo ah macnaheedu inuu guursado. Markii la weydiiyey sababta keentay arrintani laga wada yaaban yahay, ayay ku jawaabtay suuratu Nisaa, Alle waxa uu ku leeyahay 4 dumara waad guursan kartaan. Xidhiidh miya ka dhexeeyey Xasaanad iyo Sahra? Maya wax xidhiidh kama dhexeyn Xasaanad iyo Sahra, xitaa weligood meel aysan joogin, Umu Cabdalla kuma aysan wada hadal. Laakiin waxaa dareen iyo go-aan ka yimid murwada koowaad ay qaadatay go-aan adag oo ah in ay samayso sidaasi oo ay saaxiibteeda u guuriso ninkeeda. Umu Cabdalla ayaa markii hore weydiisatay Sister Sahra oo ah saaxiibdeeda inay ogolaato inay guursato ninkeeda, waxayna aqbashay inkastoo ay ku noqotay la yaab iyo fajac iyo weliba naxdin. Isagana wuu ogolaaday, walow markii hore ay labadoodaba ku adkaatay. Ugu dambeyntiina markay ka dhaadhicisay labadooda, waxa ay go-aansatay Umu Cabdalla inay isu guuriso, iyadoo si weyn uga qayb qaadatay guurka saaxiibteed iyo weliba saygeeda. Waxay sheegtay inaysan jirin hadiyad ka weyn oo ninkeeda jacaylka ay u qabto iyo weliba jacaylka ay u qabto saaxiibteeda ay ugu abaalgudi lahayd inay isu guuriso labadooda, iyadoo sheegtay inay markasta jeclayd inaysan ka agtegin Sahra. Waxay kaloo sheegtay inay og tahay in ninka loo baneeyey 4 xaas labarkaasina uu guursan doono mustaqbalka, laakiin ay jeclaatay haddii uu guursanayo inay u hadiyadeyso saaxiibteeda. Su-aalaha soo baxaya ayaa ah, dadka ayaa weli isweydiinaya su-aalo adag oo ay tahay in laga jawaabo, kuwaasoo kale ah, ninkaaga hadiyad ma u siin lahayd inuu naag kale kula guursado? Weliba saaxiibtaada oo aad taqaanid, ma ka aqbali lahayd xaaskaaga in ay keento gabar kale? Mise waxaad dhihi lahayd waa baahriyad aan la heli karin? Saaxiibtaada hadday ku dhaahdo ila guurso ninkayga, ma la ogolaan lahayd inaad la guursato oo aad minyaro noqoto? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ee baraha bulshada ku faafay. Inkasta oo magaalada Burco ay ka dhacday dhacdo taas u soo eeg oo ah in uu hal nin wada guursado laba gabdhood oo sheegay inay ku wada faraxsan yihiin, weliba isla halhameen. Laakiin waxa ka dugan ayaa ah inay labadan gabdhood yihiin saaxiibo qaali ah, islamarkaasina saaxiibteed ay hadiyad uga dhigtay sanad guurada dhalashadiisa ninkeeda inuu guursado saaxiibteeda.